roobabka guga ee urtay toddobaadkan ayaa ka daay deegaano gobolka Togdheer ka tirsan kadib muddo sanad ah oo deegaanadaasi wajaheen abaaro abaarahaas ayaa saameyn ba'an ku yeeshay dadka iyo duuyada ku nool gobolka Togdheer deegaanada iyo degmooyinka Nasiye Dabaqabad Bilcinle Xadhadhanka War Cibraan Duruqsi Gorayo Xunta Sare iyo Gorayo Xunta Hoose ayaa ka mid ah deegaanada roobku helay walow ay jiraan deegaano aan roobku helin oo ay ka mid yihiin Beledhiig Coodanle Dhoqosho Qoryaale Qurmugud iyo deegaano kale maadaama curashada roobku yahay bilow wafdi uu hoggaaminayo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Farax Cabdi ayaa kormeer ay ugu kurgalayeen xaaladda nololeed roob ee ka jirta deegaanada ku soo maray intii aanu ku jirnay safarkan waxa indhahaygu qabanayeen biyo dhiga meelaha qaar xurfadaha iyo baraagaha oo biyuhu galeen halka goobaha qaarna aad ku arkaysid booyadaha biyo dhaamiska ah mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray riiga Coodanle oo xukuumadda Soomaaliland gelisay juhdi iyo dadaal weyn laguna baxsaday waqtiyada adag ee abaaraha kaas oo xooluhu ka cabayeen xilligan dadka deegaanada aanu marnay ayaa ka warbixiyay curashada roobka oo sidaan halkan ku yeelay duruqsiya ha oo sidaas iyo halkan harad iyo halka waxba lagu yeesheeyo sida la idin ku sheegay ila libaaxle ila harada ee waraabayo wax yar bu ka sukeya balanbaal waa maray ee xagga uu ka wareegsan yahay ila xayd ducato ila dabaqad ee raxmad ballaaran baa ila intaas oo dhan martay waraabade anigu tiin caafimaad ka baan sidee waxaan ka yimid degmada Dhoqoshey halkaa roob ma helin jaamac qabarna roob ma helin cagaaran magaalada leedahay markaan marayay ayaan roobka u soo galay ilaa cagaaran libaaxle nasiye biyo xoog badan oo aan socon waayay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Farax Cabdi ayaa isaguna dhankiisa ka waayay waramay safarkan waxa uu sidoo kale ka waramay riiga Coodanle oo wasaaradda biyuhu howl weyn ka qabatay kormeerkii baan weli ku guda jiraa loo kuulgelayay xaaladda biyo iyo biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Togdheer wasaaradda horumarinta biyo ay kuulgalka ku sameynaysay waana halkii habeen hore roobkii gubaayay bilaabmay raxmad ilaahay ay ka bilaabantay magaalada Dabaqabad oo ilaahay raxmad wanaagsan ku shubay oo markii horena ay ahayd goobaha ugu biyo la'aanta xun leh aanu xalay tucay la cooda loo hooyelay waa aragtaan saaka dee qoonka iyo xoolaha ka cabaya ceelkuna waa ceel shaqeynaya waxaa ceelka qalabkiisa bixisay oo dayactirka qalabka bixisay hay-adda CARE International waxaana ka shaqeeyay farsamayaqaanada iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer bilaabmeen roobkii gugu ay bilaabmeen oo aanu ilaa shalay roob ku soo dhex jiray laakiin sadin aan bariga wali aanay ka bilaabin oo ka colan daruurta ay daagan oo dul taagan tahay insha Allah biidnaa kariim wax khayr leh ayaan ilaahay ka rajaynaa qaar ka mid ah odayaasha riiga Coodanle ayaa wasaaradda khayraadka biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ka mahad sheegtay aanu kale ugu baahanahay mahad celinaynaa wasaaradda khayraadka biyaha wasiirka agaasimaha guud isuduwaha agaasimayaasha dhan dhammaantood ayaanu mahad celinaynaa waxaanu warbixin ka bixinaynaa ceelka wuxuu furnaa ceelkani 107 habeen buu furnaa iminka ma waxaanu kicinay 10kii bishii labaad si wacan buu noogu shaqeeyey waa lagu oonbaxay ilaa gaashaama booydii ka yimi baanu dhaaminay dhinaca buuhoodle ilaa reer Xadhadhan baa noo yimi xagga ciidanka qaranka degmada Qurlugud fariisinkeedu yahay marayaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed oo qayb ka ahaa safarka isuduwaha ayaa ka waramay curashada roobka iyo kormeerka ay ku soo mareen deegaanadan waa hawaan waxa jooga aniga iyo isuduwihii horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Farax Cabdi iyo tiim badan waxaanu indhaynaynu ahayn roobkii xalay daay halkaan joognaana waa Nasiye iyo Bilcinle dhexdooda
wadadii ee halkaan taaganay roobka waxa lagu helay roobka waxaan ku soo galay nasiib wixii ka dambeeya sida warku noo sheegay in roobkaasi dhul badan buu maray Cabsaaq Farax Cabdullaahi iyo Cabdi Waasac Maxamed Jaamac TV qaranka burco